kulan wada tashi ah oo looga hadlayay horumarinta degmada Gaalkacyo ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Muduga. Kulankan oo ay ka soo qayb galeen wakiillo matalayay qaybaha kala duwan ee bulshada iyo wasaaradaha qorsheynta iyo arrimaha gudaha maamulka gobolka Mudug iyo kan degmada Gaalkacyo ayaa looga dooday guud ahaan mashaariicda horumarinta iyo sida ay u kala mudan yihiin. Kulanka waxaa soo agaasimay wasaaradda qorsheynta iyo arrimaha gudaha ee maamul goboleedka Galmudug, mashaariicdana waxaa maalgelinaya midooda Yurub. Guddoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Maxamed Axmed ayaana ugu horreyn sheegay in bulshadu ay go'aanka wax lagu qabanayo iyagu leeyihiin. Iyo aragtidiina wax magaaladan Gaalkacyo horumar u ah oo wax loo qabto iyo baahiyaheeda gaarka in laga hadlo weeye. Marka kolley dhalinyartii iyo dadkii aqoonta lahaa oo odayaashii waa fadhiyaan, waxaan isleenaha marka wax wanaagsan oo qurux badan oo magaaladan anfaca mustaqbalka ayaa kasoo bixi doona. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug Warsame Faarax Qeyliye ayaa isna ku dheeraaday ka hadalka sababaha keenay xilligan in lagu dhiirado in mashaariic horumarneed laga fuliyo Gaalkacyo, taas oo ay soo gudbinteedu bulshadu leeyihiin. Ku saabsan yahay adeegyada kaabayaasha nabadda, waxaa jira dhaqaale yar oo loogu talagalay programka, ma la rabo dadka in la caburiyo, waxbaga anagu idiin keeni meelo, hay-adda iskeeda xubo ma qabanayso, idinka ayaa la rabaa inaad ugu dambeyna wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta Qadar Biciid iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug Axmed Xasan Cali ayaa sheegay baahiyihii maaragta dadka Soomaaliyeed in maaragta loogu adeegayo oo ayaku ayay fikirkaasi caqliyadaasba lahaayeen. Marka labaad, sidaan u salaamay si la mid ah rabaa inaan ugu mahadceliyo hay-adaha halkan ku xusan oo runtii dee hadda shaqooyinkooda gacanta lagu hayo oo maamul samaynta degmada ama maaragtay kaabayaashii maaragtay maxaan ku dhahaa duulay ku roon yahay nabadda. Waqti aad iyo aad u wanaagsan inaan ka faa'iidaysano Janiskaasna wuxuu gacanta ugu jiraa dadkii deganaa magaalada, aqoonyahanadii, ganacsatadii, ururada haweenka, dhalinyarada, kulligiin taan meelaha loo baahan yahay. Waa dareemi karnaa maanta dhibaatadeena. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.